gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa caasimadda somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu xukuumadda somaliland ku eedeeyey inay dhayalsatay islamarkaana dhagaha ka furaysatay arrinka taliya caare oo dhowaan ka goostay ciidamada qaranka somaliland islamarkaana u tallaabay xuduudaha ay somaliland la wadaagto deegaanada puntland ciidamada qaranku waa astaanta karaamada iyo sharafta dal kasta leeyahay ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda ciidda iyo shacabka waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi Colonel Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Soomaaliland dhexdiisa kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan horeysay ma ahayn siyaasi kamana mid ahayn xisaabta qaranka Colonel Caare waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay Colonelku wuxuu uga tegay ciidanka cadaalad darro iyo sabuurs kama aynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka Colonelku sheegay. Sida laga xaqiijiyay odayaasha deegaanka ka soo jeeda Colonel Caare oo u tagay madaxweynaha bishii Ramadaan, waxa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta Colonelka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasirisay nabadda ceelif weyn waa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Colonel Caare iyadu xal ka gaari doonto. Colonel Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka ceelif weyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn go'aanna kamay gaadhin arrinta Colonelka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayay iska hortaagtay. Arrinta Caare xal waa loo heli karay culimadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda ceelif weyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo hadalkiisa sii wad waxa uu hambalyeeyey islamarkaana uu soo dhaweeyey isbeddelka ka hana qaaday guud ahaan beddelka etoobiya gaar ahaan dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee somaliland xuduud la leedahay. Dhowaan safar kooban baa ku tegay dalka etoobiya, waa dal weyn oo aynu jaarnahay, waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saameyn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa inagu waajiba inaynu si dhow ula socono isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Itoobiya waxaan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagshar iyo xukuumaddiisa. Waxaan ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee loo doortay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshe ay dhowaan xukuumadda Soomaaliland ku doonaysay inay gacanta dowladda dib ugu soo celiso hantida dowlad ee gacanta ugu jirta dadka gaarka ah, inay si cadaalada u qaybiso mashaariicaha horumarineed ee laga geysanayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, asagoo farta ku fiiqay in si gaar loo eego gobollada Sool iyo Sanaag. Xukuumadda Soomaaliland waxaa saaran waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgelyo xumo oo dalka soo wajahda. Sida ay u maareysana shacabiga iyo qarankuba wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacabiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad
wadalahaanshaha iyo sinnaanshaha in loogu adeego shacabiga Soomaaliland maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn tabasho heer walba oo taabanaysa adeega bulshada haddii ay tahay caafimaad darro hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan wada xumo iyo waxbarasho la'aan ugu dambeyn gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro waxa uu shacabka soomaaliland ku hambalyeeyey isla markaana ku bogaadiyey siday u ilaalinayaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka waxaan ilaahay weydiinaynaa caafimaad dhammaan dadka xanuunsanaya ee reer soomaaliland ugu dambeyn waxaan eebba ka baryayaa inuu amniga iyo iimaankaba inoo adkeeyo waxaan ugu baaqayaa shacabka reer soomaaliland inaynu wada ilaashanno nabadda iyo qaranimada soomaaliland cabdi samed cali axmed star tv hargeysa